ومعسنتي راديو جوب مره وحوق بهاي يوم بهير بيكسيو أمر ساعي برقو صبحيو عمل شاح لغو فريو أو سوق أو مستيج وعود فلقا هرائها وحاكا بعيا داره داره هاتي وحاكو باو عمي تان ساقال قف هل قف نغو كودن تي أفر قف وضواء حوغي وشان قف وضواء ولسيين وأفر نان نورمال واي من كاسر وضياشا oo mudo Soomaalida dibaatiyan u taagan har iyo habeen ana geesadibkaas meel shaah lagu kariyo oo la iskaga awayo maalintii ma geliyeen qarahaas marka ilaahay inta dhawaa uu naxariisto intii dhaawacna ilaahay u boodayo mudo Soomaalida dadka Soomaaliyeedna waxay meeshaas ku gaaray ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo marka intaas waayay inta meesha ka dhacday waa garte qaraxa mamiinada dhulka lagu aaso ahaa mise wuxuu ahaa qarax ee qof nafti ah laga is qarxay qaraxa wuxuu ahaa nada dulka lagu aaso waliba kuwa yar yarka oo taleefannada laga waco oo darbiyada lagu dhijiyaa waa garta marka goobta qarax oo ka dhacay ma goob ay ciidamada amniga ay ka dhawaayeen ba mise waa goobada shacabka ay inta badan ku sugan yihiin goob ay dad shacab inta badan ku sugan yihiin oo lagu ganacsado gabdha ay shaax ku kariyaan waay goob ciidamadu ay ka dhawaayeen gudaha ciidamadu waa joogan magaalada laakiin meeshaas meel si gaar ah loo wardiyey ma aheyn suuq ay ahayd lagu ganacsado waa garta marka ujeedada ka dambeysay waxay tahay in suuqda shacab ay ku ganacsadaan la qarxiyo iyadoo meesha saysan ka dhawayn ciidamada laamaha amniga dawladda ujeedada ka dambeysay waa lagu garan karaa waa in uu wada la argagixiyo oo la dhibaateeyo oo la laayo oo sharaftooda iyo ardigooda iyo hantidooda la baneesto iyo dhigooda wax aan ahayn ujeedada ka dambeysay taas la waayay mooyaane ujeedada kale ka dambeysay ma sheegi karnaa naga hadir dhibaatadaas oo nabadda Soomaaliya loo geysanayo waa maane jeed kala ma jiro wallahi baaritaanna waa sameeynay baaritaanna wax meel la dhigay lagu soo qaban karo wax qof qarxiyay waa laga yaabaa laakiin wax dardu ku dhiganay hadda qofka qarxiyay si dhow looma garan karo laakiin guud ahaan wixii anagu baaritaan oo iyo xuraan iyo information waa ku jirnaa waana soo baari doonaa dowlada ilaa wixii aan tuu ka qabno laakiin hadda qof si cad aan u soo qabana ma jiro ma jirto qof mas'uul ku dhaawan ma jiro dad shacab ma baa ku dhaawan waa gaata marka hadda waa sidee goobtii uu qaraxa ka dhacay waa degantaa hadda goobtii qaraxa ka dhacay dadku kusoo laabteen sidii loogu shaqeysto waayaa waa hadda barbaleenana kama jiraan dhibaato hadda ka taagan ma jirto laakiin saaka ma baa intaas ka dhacday haddana caadi waaye waa sidiidii kusoo laabtay waa garta marka dadka dhaawac halista ah uu soo gaaray waa imisa iyo dadka dhaawac halista ah uu soo gaaray hadda dhaawac si zaa'ida 4 qof waaye magacyadooda si gaar ah uma hayo laakiin dadka Soomaalida dhaawac meesha ku dhaawacmay ka mid yihiin marka waana la soo qaaday mar dhowaad dowladda yiraahdo fariinta ugu dambeysa aan diraya waxa waaye ummada Soomaaliyeed nimankan si wada jira inay isaga qabtaan meeshay taagan yihiin soo sheegaan qofkii il ku diri kara uu ku diro qofkii qora ku diri kara uu ku diro qofkii reboor ku diri kara uu ku diro wada jir loola dagaalamo la iskana qabtay adag waa ummada Soomaaliyeed dhiiggooda iyo hantidooda baneystay si gaar ah in loogu soo wada jeesto intaas aan u diraa ummada Soomaaliyeed u diraa